waxaynu arkaynay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha qaranku waxaan oran karaa ninka odaygiihii waa ragga xisbiga kulmiye ka barakiciyay bulsho badan oo aanu halkan ku soo dhowaynayno marka xukuumadda la dhaliilo yaan gabood lagaga galgasho laga dhigan ciidamada qaranka ololaha waxaa guddoomiyaha gobolka maroodi jeex laga dhigay nin shalayta soomaali weyn ka yimi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaantaa waxaan u diray dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan meel kastay joogaan maanta annagoo ku sugan hudheerka balaasa degmada burco xarunta gobolka togdheer waxaanu ku faraxsanna dhammaantayo inaanu xisbiga wadani ku soo dhoweyno cali maxamed cali oo loo aqoon og yahay cali caliyow cali waxaan filayaa dadka badankoodu way garanayaan waa nin weyn oo muddo kara oo mas-uula oo qarankan u soo shaqeeyey muddo dheerna ahaa bilowgii xisbiga kulmiye iminkana xilal waaweyn oo guddoomiyaha golaha dhexe iyo golaha fulinta iska casilay cali waanu soo dhoweynaynaa cali waa kaa sheegay mabaadi'da uu uga tegay xisbiga kulmiye waa nin turaalaha qarankani uu ku badan yahay waa nin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshada caam ahaan saameyn ku leh waa nin aqoonyahana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxaan leeyahay caliow ku soo dhowow shacabka xisbiga isbedeldoonka ee shacabka jamhuuriyadda somalilan ay maanta sugayaan ku soo dhowow aqoontaada iyo garaadkaaga iyo aragtidaada intaba waanu soo dhoweynaynaa soo dhowow intaa waxaan ku darayaa waxaynu arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha qaranku waxaaban odhan karaa ninka odaygiihii waa ragga xisbiga kulmiye ka barakiciyey bulsho badan oo aanu halkan ku soo dhoweynayno wuxuu habeen dhoweyto yidhi isbeddelku waa intii hore ee intii horunba meesha ku wareegayso hebelii qabo iyo hebelii qabo waxaan shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan dhayda uga caddaynaya aan u sheegaya isbeddelka laga hadlayaa waxa weeyaan isbeddelka iyo faraqa u dhexeeya xukuumaddan muuse iyo raggaa faraa badan ee xukuumadihii hore tiisiilaanyo iyo kuwii ka horreeyeyba ka mid ahaa raggaa siyaasiyiinta ah oo amiidda iyo labeenta shacabweynaha siyaasadda jamhuuriyadda somalilan ayuu sababta ay isbeddelka u doonayaan waxay u doonayaan inay ka guuraan xukuumaddan fadhiidka ah xukuumaddaanu annagu ka tirsanayn ee raggaa uu sheegsheegayay ay ka tirsanaayeen waxay ahayd xukuumo xuduudaheeda ilaalisa waxay ahayd xukuumad shacabweynaha iyo dadka isku wada waxay ahayd xukuumad dhaqaalaha kobcisa waxay ahayd xukuumad bulshada iyo danyarta ka warhaysa waxay ahayd xukuumad arrimaha dibadda iyo howlaha qaranka si toosa uga shaqaysa intaaba xukuumaddan laguma hayo sidaa darteed iyaa isbeddelka loo doonayaa horta taa inaan caddeeyaan doonayaa qodobka labaad ee aan doonayo inaan caddeeyo aan ku idhaahdo xukuumaddan muuse biixi iyo inta ka hooseysa ee la shaqaysaba mar allaale marka wixii dalkan ka dhacay lagu duro ama lagu dhaliilo waxa ay la soo boodaan ciidamadii qaranka la caayay waxaan halkan ka caddaynayaa ciidamada qaranku wax allaale wixii dalkan ka dhacay waa ka beri iyo ceebka saliim waxaa ku eedaysan arrintaas waxa weeyaan xukuumadda muuse biixi
oo madaxweynuhu kow ka yahay anagu sharaf iyo ciisi iyo ducaan u ahaynaa ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu qabnaa inay xukuumadani gabtay oo waajibaadkii iyaga iyo qoysaskooda ka saara ay gabtay marka xukuumada la dhaliilo yaan gabood lagaga galgasho laga dhigan ciidamada qaranka idinka la idin dhaliilaya idinka siyaasada dalka iyo ta ciidamada hood idinka hoggaamiya idinka la idin dhaliilaya mar dambe ma maqli karo qodobka kale idinma ogolin inaad ku ololaysaan difaaca qaranka waayo difaaca qaranka maalin far umaydin taagin arinta maxaabiista maalin far umaydin taagin idinma ogolin inaad ku ololaysaan oo ku ololaysaan difaaca qaranka xisbiga wadani ayaa ku ololaynaya barnaamij siyaasadeedka iyaga waa chapterka koowaad waa qodobka koowaad iyo muhiimadda koowaad halka ay meel dambe kaga taalo buuga kulmiye marka taana halkaasan ka cadeynaya qodobka kale ee aan doonayay inaan in yar yar taabtaa waxa weeyaan hawsha ololaha ololaha waxaa gudoomiyaha gobolka maroodi jeex laga dhigay nin shalayti soomaali weyn ka yimi soomaali weyn ka yimi marmarka qaarkood si wanaagsan buu u hadli jiray isaga oo arrimaha soomaaliland ka hadlaya oo dee qaar badan buu dhaamay laakiin waa ninka afkiisa laga hayo sooma midnimada iyo soomaali weynnimada iyo isu imaatanka iyaan keenaya haddii lay doorto ayaa laga hayaa markaa horta may habboonayn xisbiga kulmiye qarannimada iyo soomaalilandnimada ka hadla inay taa ku kacaan waxaa kaloo jira afar mas-uul iyaa iska casilay guddidii ololaha ee gobolka maroodi jeex saddexna waxay iska casileen guddidii gebilay ee ololaha ee xisbiga kulmiye nimankaa aad baan u hambalyaynayaa waayo damiirkoodu waxay garteen inaanay dadka la hortegi karin muuse mar kale doorta iyay ka khajileen oo ay kari waayeen xukuumad kastoo dumaysaana rag bay la duntaa raggaasi waxay garteen inaanay la dumin oo ay ka baxaan oo ay beri ka noqdaan markaa mar labaad waxa aanu soo dhaweynaynaa Cali Caliow ku soo dhawow xisbiga wadani waxaanu rajaynaynaa in aad kaalin wanaagsan oo weyn ka qaban doonto oo aad la shaqayn doonto macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121